صدح كاغا ديغا كاغا ديريا كاغا دين ديغا يا نينكا غابن هاغورسن ماركو غيلو عدو ماركا ساركا مغادو غندو كدايا نينكا ديرا هاغورسن ماركا غاچا تيمادو اقل كويسكوغلا وان بوكابو دها ما بوكي ها بوكودو بيركا يو هيرادو diya hallo kululeyo ninka geesi ha guursan oo waxaadan u guursan marka geela la qaado gabgab u warda gaagida la dhiga gabad bu ka taga gablan bu ku bada taasu way iga taa tu kalaan se haya ninka waalid u roon ninka weedha qabow ninka weysa ku taal ka hadda heli weydo gabadhaada ahow gablan geeri ku dhow iska guuda xidhnow adaga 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 ma birba ma biriri laba ma barrow dhaabayba ma dameer laftiba ma dayuusniraha ee yaali gayo masagoy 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 adagay adagay ashahado isha balka ka qaad illahi kuwar taas waa iga taa tu kalaan se haya.